dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay muddo 30 sano ah kadib dhaqaale ka sameeyay shidaalka iyo sidoo kale khayraadka dalka ka soo baxa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sanadihii u dambeeyay ku hawlanayd sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadka dalka oo dhawaan la filayay in la soo bandhigo xajmiga uu leeyahay qaybaha sahanka lagu sameeyay. Kadib dadaal badan oo ay madaxda wasaaradda baatroolka iyo macdanta ee Soomaaliya ay sameeyeen, dib u soo celinta xiriirka shidaalka ee ku leh xidhmooyinka shidaalka iyo sidoo kale kuwa kale ee maalgashiga cusub ka sameysta Soomaaliya ayaa lagu guuleystay in lagu qanciyo shidaal in laga helayo gudaha Soomaaliya. Waxaa sidaas idaacadda BBC-da u sheegay wasiirka xigeenka wasaaradda baatroolka iyo tamarta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu intaasi raaciyay in heshiis ku saabsanaa bixinta ijaarka xidhmooyinka shidaalka ay galeen wasaaradda baatroolka iyo macdanta shirkadda lagu magacaabo Shell oo ka shaqeysa dhinaca baatroolka. Shirkaddaasina ay dowladda federaalka ee Soomaaliya siisay lacag dhan 1.7 milyan oo dollar. Sidoo kale waxa wasiirku xigeenku sheegay in lacagtaasi ay tahay qaybtii ugu horeysay ee laga helo khayraadka waddanka laga soo saaro muddo 30 sano kadib. Wasiirku xigeenka ayaa sidoo kale ka hadlay qaybaha lacagtaasi ay u qaybsanaan doonto iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka oo horey loogu heshiiyey in si buuxda loo qaybsado khayraadka kala duwan ee waddanka Soomaaliya ka soo baxa. Xariirka wasaaradda telefishinka Star, Hargeysa.